الدنيا ده عادي سمال وربك ملاي سنتين الركي دمر بس سلامي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسر دوادة ما أنت برنامج كأني سارين ميسك في الشيء التاريخ تا أبريل 9 غير أفريقيا أو تين أتى ما شاء الله لينكن سين سلامو نبود مدونة لله سوى البنك ساسوني نبود مدونة ما جبيداو وحيرنت أتى ما نك جبيداو برنامج كما أنت ميسك إن سارين ما يكون مد أي سو كمد أي dan ka jubbalan ama dawlad goboleed jubbalan facebook may soo fadhiisay maanta inaa ku hadalo dibaatada meesha jubbalan dadka ka haysta iyo muddo la ka xisoogay taariikhda tabisha afraad taariikh 9/2020 kamal insha allah american calendar day April 9, 2020 واحد لقري قرص واحد لطفل تواكواي سوى الفيديو جينا رجع صنع انشر قريا ولا اللي هنا أدونك دعلة اسمه الأول بروجنا أما كم ذا يسنينا سن الحريرة وأنا فيسبوك قفل بني أروى نفير سدوا إن شاء الله برنامج كمان تميس من زارين يومي كم أتا برنامج كميس كن زارين يومي كم أتا يا نانك جبلان إن شاء الله جبلان ستيت dowlad fiican aan in roogta meesha Jubaland state si walba uu xintaana aamad madow aan in roogay dowladda oo dadka jecelta hami maalan laakiin maxay kugu taala maxaa ku soo socdaa dad maxaa ku soo socdaa wadanka maxaa ku soo socdaa maxaa soo wadaa maxaa soo wadaa aan ku soo socdaa hadana waxa soo wadaa ama ku soo socdaa noo sheeko ay sheekada ما شاء الله ما انت ما يدري معناها مقالة جبلان غير احان كسمايو اذنك حرام ما يسك بحيس الجرينة قبل لما ما يسك بحيس الجرينة سومالي لما ما يسك بحيس الجرينة ودن لما لكن ما انت تاريكتي احيتي وان تاريك سجارني احيتي تاريك طوان خباهينا مشين كمان تلاقي أما والله إنك تلاقي لي جبلان إلهي أقبل واي إلهي نيدت أن يلا واي سوابت تاي حديت يبقى ميك بحجرينا مثل ما إياه وقال والصومالي لما وضعك صومالي بل حدي شلي توك ورا ماي من بدي حدي لسوي ديو ما أنت وضعك صومالي war Soomaali dana magac Soomaali dana wadankan dhahay magac Soomaali dana iskalata har ruux kulisha ma leeyo Soomaali dana lama dasan bakal an kala baxday ma i ma xatire qof walba noo xinya laakiin ma ilan an ka tali galto walaa la hada in ad maanta la xasuugo war ciidan Jubaland man yaryo ciidan Jubaland man yaryo war share garee video ana umbakeli idaawtoona walaa lihiin an share garee وعدونك انت الروكت وحكستو ارغاس لي وحل شيغونا في عنيا مركو ولا ليه ميسين شيغا سومالي ميل ولبا كميديسنتا امريكين دمركين اسكو تشدا ودنكين انت شدا لينكا مدحوينا او جوبلان لا ايا معنا ولا لكينو احمد ندوبي وحينا كتل ماما انا مشاكرنا سومالي لما مبدب لما ودن لما وحي اسغ مانتا مايش مدحوك ايا لا داوبان كوريرسنيا وانا مدحوينا لوهات مدحوينا جوبلان لا دوهات مام بمبا ان انسحوبا موقلشان ما لايو ما انت ما يديتي بولغدود كبلاب الا كجي كوان بولغدود الا كوان برنامج ولا سين شيغانيا هذا كي مره ولا بشلينا وحين كو رامي ريكوردينغ يا لقدك بحث وفريا انا قنا عن كثير لا هداينا وح مقريو رادياش دوح قريونا وح مقريو اني وح كل با ان ان بنانك سديو وابا ان غوغنتا حدي او jirir ahaan la ku xasuugay haddi Soomaali ahaan la ku xasuugay haddi qabiil la ku xasuugay haddi gobolays la ku xasuugay laakiin maanta mashiinka la dhigi oo wadanka Soomaali gaar ahaan Jubaland ama Jubaland state mid oo maanta la adkaysid kar ma aha dhacdood maanta ka dhigti laakiin maxay kugu taala ilaahay baan garabka sii ciid iyo dalki iyo geedaha ayaan dacwooday war ciidanka Jubaland may sameeyay maanta
ciidanka Jubbaland maanta ma sameeytay in ayada meesha haday isku bixis jireena oo isku duubina jireena oo walaaltinimo ee ciidanlimo magac ciidmeed wadanlimo ama federaal waxa walba ahaa ayaga iska bixis jireen ama gurmad on saw jireena maanta may dhidhi aag ina lambaneyona aga ina lambaneyo dhidhi mayna lanka banay ciidanka amerikaanka rooga ma baxne ciidanka jubbaland roogta ma baxne furunta waya may la iska caysidaay raali aad may la iska caysidaay bulgadood illa kowan araara illa kowan duurkaas ba la iska haysadaay duurkaas ee la iska haysadaay maanta may dhiiday ciidankii Jubbaland hal rasaas damagangna laki dhow dambe haddii ciidankii Jubbaland maanta dagaaltimi ama Jubbaland gurmud samaytay seet rasaas ganta dil dhow ani beenoo la ayaa hay aamintoona mar kale Jubbaland ciidan shabaxdi caagi meesha la mbixirti hal rasaas oo ciidan Jubbaland kimid ee ma tuurne har rasaas ciidan Jubbaland inta seedi xabad ma gagne meesha iska qabaayna aagas lama bahiridayna fadhiyana maanta may la diri keli ciidanka federaalka dowladda oona xogaamiyo ama ciidan ayaa oo xooga dalka keli ayaa la diri meesha dagaalka maanta dagaalkaasna dagaal lama shimi ahay ma ogame dagaal oo macnaa ayar ma ahayne waa dagaal face to face waa dagaalka maanta oo ka khatar ahay wey ana runta siin sheegay waxaan ma ila socotoona adduunka warna ma ku war haytona face to face ayaa dagaalka ahay ila dagaalka may ku socdaay wax mashiim ahay NGO ku socdaay wey taliyaha ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ama xooga dalka Soomaaliya haddii amar la sii kor amar la sii meesha il dagaaltimo waddad oo maanta oo wadanka ama gobollimo ama Soomaalilimo oo maanta diyaar an ayeena oo wadanka ina xurlima qaadato ama Soomaali xurlima qaadato dad diyaar an ay maroogo meesha la il dagaaltimo may rooga dadku xurkoysan yahay wadanka Soomaaliya ina usuq burburo anaga nabadgelisho nabadgeli iyo naxariis iyo walaaltinimo iyo walaalasho iyo ilmuxooda meesha nabadan ku nooladoona wadanka Soomaaliya ma kamidaysan yahay meesha la iska haysana waa gosha dhulkasna ay degow aan baqoomiyadan la leeyahay jariirta ama Soomaali bantu runta tii sheegow share garee video-ga ifiriyoytan aanay dadayoytan aan TV-ga ma aan runta seen sheegow walaalahayda nim run han shaqna been aan qarsin talday radiyash wax yaal badan aan seen kada dawoolana qariyo ina kasti aan ma qariyo ilaahay bam iqariina aan banaankan sayidigi radi wixii dawool aan ma dawoolow ana gobolima ka dhimiday dalkayda xuquuqta bin aadan limada on taagin yahmiin iyo maalan inaan dagaaltimo say ku dhacday laakiin ciidan oo federaalka xooga dalka Soomaali ina u furunta roogana la diro afkan xore ay saarinyana la diro oo dadka asxaabta oo ila dagaaltimoona ciidanka Jubbaland buxo aag umbixirido oo dagaal hal habatan gagne si ka dhidi marka arantas idinka xir walaalahayda atena wax siin ku weydiyo marka su'aal way naftashay la weydiyo fiican yaa arantas may kale ata arantas maxay kula tahay ee shaqbal ciidanka maamul goboleedka Jubbaland asagoo joogo ciidanka federaalka dawladda Soomaaliya ama xooga dalka ina la diro oo ay baxaan dagaal warfiirya imisa jeer kowan ilaa ay tagen bangeeni ilaa ay tagen manamof berdu raxmay ku soo noqdeen soo laabta la dhahay ciidankaas meeq imisa jeer oo dadkan asxaabta aan la kulmin dib u soo noqonayaan maanta laakiin waa mid lanka taligali waa taligal taleefoonaha ba hoos lagu isku wacay haye nimankaasan soo dirooyna nimankaas soo socdaan dagaal ba haye idinkana soo dhawaada kuwan imaada wax la dhay way arantan arantan ma ahayna aran oo macna maanta dagaal oo macna lasku ogsinya oo maanta Jubbaland baxaaso ama baxaaso macna dawladda federaalka ciidanka xooga dalka Soomaaliya la diro oo isbixisidaayna wada jirka dagaaltimaana ma ahayna ma ahayti arantan aran in umuddan afka hore taaginta
oo walaalaha beelfurata le ta afka hore taaginta ama reer goleedka in la kaxsugo wax lanka tali gali ahay way inkastoo ki jiraayte macna ee jilac ki jiraayte mareexana ki jiraayte ee jirir ayana jirir ki jiraana mareexan ki jiraana biimal ki jiraana anoo inta qabiil han kala bixiyaan oo ki jiraana laakin hal laanka mid ata ahmed madow iidinshe jubba laanka mid ata maanta habad maturne adduunka meel walba ku soo sheega everywhere I don't care. Sika qabati marka. Ada dowlad lima isku mitiltay. Dowlad maamul goboleed waaye. Adiga meesha lagu dagaaltamo oo xubkan iyo dhibaatana ku dhacayso oo dilkan iyo daabacan. Say ku dhacde iidan Jubbaland intaas kun kumaan iidan joogan iidan ka fudirka dagaal loo dire ay dagaaltamayn oo iidankaada aan bixin oo garab ka siinin. Say ku dhacde. Arantaas ma ismaalaytan iidanka. محطو ماليسان إيشا سك دي دي إن إيدن كان أصبحو إيدن كدولاد دي حيوك دالك سوماليات إنا لديرو أفكام حري إنا سد دي غالتمونا إيدن كادا كلا ميشي كلا دفاع كالتونا عرن تاس ميكي اللي إتا ولا ليالي ورنت عان سكوشيغنا سوماليا قيانا يلاق دواد أحمد مدو ميشي كوضو سديس سنة واي وحمد دقاجون وأحمد مدو سديس سنة أي سوماليا كسماي ورحفة ديا سديس سنة أقليق فيري wuxuu qablay dobley qoqaani agalli wax dulkastan wax horeystay yaa degan laamihiisa yaa degan dadkiisa yaa degan qabiilkiisa dankan Jubbaland ama golaha may andiidi in asaga horeysido nin sheegaba may andiidi ay ka qasabay ma bax karto iday ma dhaqa karto iday maana in adeerkiis jamaama fadhiisi jilib abtigiisa fadhiisi kismaan asaga ku gocim saas way sheekada wa NGO asaga socode maanta NGO socode waaye ina wax fahamno iska deynona walaalihiida idinka hadii aad muusitaan Facebook sagalaasana comment iyo message iyo balaay mabaadis ku mashquulsintaan ay qabil war fiiri jarir jarir weyne may lan shal dobi lan kala bixi NGO siyaasi qab siyaasi lan sabihi ba miska lan saari may lan ka sabii qabil qabila lan kala saari ilaan NGO gan wax socode way laakin meela ka cagay dhamaade حق ملايتنا إن صعودك أم بجرير لمرك لك حسوقه حتى بمان تسي أو أحمد مدو أنك تلي قالي يا أصحاب تسي إيدنك تليح إيدنك فدرال كصوماليا يتليح جبلان عرنت قرشيانا مانتي إلهي نيدات أن يلواي حالي طوي كسعدان حالي طوحي مدى كسعدان طوضنا واقوني تي ربنا واقوني صومالي ساسعدان ada taada gooni ti rabbina gooni ku darso taleefan ina ada shabaab oo wacdid aad dhahdid macna hin haye waa la soo socdaa waa la soo diray wadada ay ku soo jiraan idinkana soo baxa soo wada dhawaada kooban imaada dadkan ragana waa soo socdaan ee idin intas umba idin intas oo xiran kooban ayaa la soo diray haye ku soo diyaar garowa ina dhaxdo ad maxaku maxaku ge akhligaas aad isad ku keenta adey dawladda aad maana maanta aad xukumeeyta ama mitirooyta dawlad maway ina taleefan aad xariirsito ama wacdo ee jamaam ama jilb wacdo oo ciidan gurmud la kasheeno meeshii shabaab sa arurto aadigana ku federaalka ee hata kontoni handireene afkan hore kin taaginyana aad dagaal galiito aranta ma eeta marka waa ina la sadhamaa la saxsuugo sax laakiin aad taado gooni way tir rabbigana gooni anaga taas ma yelano Soomaalile mana ma aha mabda'na ma aha mid la kixishay oo la kicli kale ama Soomaali nabad ka dhikarta ma aha Soomaali nabadeed marabtaan Soomaali nabadeed rabteena waqaal nagada walaal tilmada qabada maya ma saana la saasuuge maanta tii isaga tali galteena ilaahay diidi shan iyo toban shabaab ah nolol laga soo qabtay aad maxaa rabtay in la soo dhameeyo dadkan aad sangweyne yalkan sangweyne ina la sadamaa rabayta an ka tali galti reer goleedka macna wadanka ayaga iska leh ha wadanka la horeesta anaga waaga baxna ayaga waxa iyo reer goleedka hubsi hadii adig tuugayna mudoyte reer goleed hubsi na kala bax hal shabaab kisima la sheego shabaab macal adi naftirka ahmed madow atam Jubbaland atam fadhiyas nisiya hubki meeninka xisidoytana ana soo noqosho malano dagaal hadda qaadna dagaal qaadna la moogu maaneed dib un gurisho ma ka saana anaga
war 24 saacadood jilibka qabadaan anaga, jilibkan idinka see waaysinteena 24 saacadood anaga jilibka qabadaane, diyaardan inaan dhimitno, gobolliman dhimitno, wadanliman dhimitno, ilaan wadanka wadankayno, dadku waa dalkayna, ciid waa ciidayno, dadku waa dadkayno, diintana waa diintayno. Adi diin ma haysatidba, gaalnimo number one taaginta, kaniisad galow number one taaginta, adigu muslim gaala naqadaase, kaniisada macna seedase, gaalowaase, labada bir lacag ka qaadato, waan ka soo baxay. Ninka sheekina maysan taagin usuna leeya, haye ninka markii xorey gaal buu ahaa, haddana waxa waay dee muslimnimadiiba ka soo naqday. Oo la ka baxo may kob la gashido, la xirido, la ka baxsido miya, gaalnimadii muslimnimada bismillaah. Muslimka naftisha macna kobtooda xiritaas aad kala baxayso, soogsago lugta galiyaas ka baxsidaas waa, gaalnimada. Sallallahu alal nabi. War maanta mashiinka ma inka tali galeen ina jirir meesha la qasaxay suugo umuddi kale qabiilax kale masaakiinta isii adanga oo kale MLA-na iyo jirirta iska dhex jireen isbaxay sidan ciidanka federaalka dawladda xoogga dalka Soomaaliya ah ina la qasaxay suugo waa mashiin oo maanta oo Axmed Madow iyo macallin taliyashe iyo degeena way ani shalayna seen sheegay maysan dhay Axmed Madow meeshan waxa ka wata Kenya hoostana waxa ka wata Al Shabaab madaxna waxa uu saaran yahay malabka in laga daarto marabka ismu ogolo wax laga cuno ama walaalihiisa ama qaraabidiisa ama si Soomaaliyeed ah wax la qaybsado ama malabka laga dhidhensado mu ogolo meeshana bel looma taagno qabiilna looma taagno waxa loo taagnaa loo taaganyahay waxa way gobolima waxa loo jooga loo baahan gobolima iska mabda'na noqono Soomaalilima inaan ku tartigno Soomaalilima wadanka inaan ku xoreysano wada jir inaan ku wada shaqeysano si Soomaali kan jirir waayo kan Soomaali way aan la kala saarin waxa loo baahan mid Soomaalilima oo wada jir ee waqaalima ee wadanka inaan laga xoreeyo war maatada meesha ku burburiseen war imisa haddii maanta oo maanta had inta la soo dhaawacay feeriya 15 ayaa nolol laga soo qabtay dadkii afduubyaashay shabaab way arkay way maqlooyin hada naftirkaaba waa tahay shabaabka aan shaqo ma kaleeyo 15 loo soo qabtay liha dhaawacday xaalad dilti laami korsha saartay adu shabaab beeda anaga ahaan heer sangoween lix way aan marwayna runta idin shaqo anaga ahaan lix way maanta tilanka tali galaya anaga ahaan lix way laba lixda ninka tali galay laba dhaawac waa jiifaan hal dhaawac ahaa waa dhameystiran waa la gowracay ama habadaba ay ku dhufteen laamigay soo saareen saddexna may saddex ilaa laba shan dhaawac waa halna dhimasho waa 15 ayaa laga soo qabtay 15 laga dhaawacay imisa dhimata 8na waa mid wali way ka badan tahay 8ka 8ka waa 8 anil aan sheego ma 8ka aan looy 8 way ka badan yihiin midkooda wali wadna ma sheegaan midkooda wali gana ma soo bandhigan waxaan dilnay iyo wax xubban ka qabsanay kaleen ba ka saayeen anaga haddii taas ma boolo taagan ba runta idan sheego anagu waxaan u taagannahay Soomaalilimo isku mabda' aan noqono aan isku xirmo aan isku duubno maya waa diidamaya anagana kala badbaadaya anagana diyaaraha idin nahay idinkana diyaar noo soo noqda ilaahu filaar maa mind miya seef miya burus miya wax walba aan ku dagaaltamayna dhagax xataa ku dagaaltamayna dhagax ayno dhagax gangeelno anaga dhagax gangeelno intaas ayaa ku dhimanay intaas uu dilaya virus ka dhaca soo noqonaysa anaga virus ah virus kugu xun anaga waa runta hadda idin shaqo anaga nabo doong maaha anaga nabo diit way xigiinan ku yahay virus socdo waa anaga naftirkeeba runta idin shaqo anaga virus socdo waa nabo isin diidan anuma ogolaado aakarada nin baxo la kasanagi ma jirto meeqa umisaad ruux nimiti oo tii oo gaari ka dhimid oo kii baawarka wax ka dhimid oo si rabbi ka dhimid oo mid oo macna gaari dirdiro mid rasaas ka dhimid oo mid tuuray ka dhimid oo wax mid qoraxda durto wax la ka dhimid oo qofka wax la ka dhimid anaga haddii
نوط إذن كديدن أنا مؤقلاني نمرك أنا كديار وحن قلنا حي أحمد مدوه أذي نفتر كذا مال على ماشي جوكتي حلب كذا تو حن ربنا هنا عنبه صابت تاي أنا قواتين كان يحاسد لمدة جبلان أذت كو حاسد مت أقولانين أم أقولان كرنا معها نقل لحظة ما يميا ورقوريين حاستا إلهي قوري نسي أنا قوري إلهي نسي وفلار وبروس ومند ووهولبا ديارة إذن نهاية أنا ما نسينك أبسدوين ما نسينك أبسدوين ما نسينك قبدان أبس إلهي أنا ولي ورا ميل والبا إذن كان نغسو جوبتين أخلقين فيريا مشينك ما أنت سميسين فيري عيدن جبلان وابح محنا وحا إستاغي يونتيم يا إلا بلو قدود حد إسهيري كوان كلا عيدن كدولة دا حوق دالك سوماليا وحي كجران دقال وحال دقال تمونا رق عد عيدن واي كان لدقال تمونا عيدن واي عذب مركات بعدد غربا الووسيا والوو قرمضا معنا كان دولة لما أريح إسامي عد جبلانا تسكر هبتميا ساسميا عد معنا جبلانا تسكر هبتي قوان وحاد كو قارتي عيدن سومالي حوق دالك oo madaxweyne farmaajo hoggaaminay ama iidinkiisa in adiga macna oo gurmad aan u dirin jubbadan oo garabna ka seenin waa go'aankaada noqdo Soomaa Ahmed Madowe adiga iyo la taliyahaadaba waa mishinki maanta degteen wa Ahmed Madowe go'aanki maanta gaartay waayo go'aanki maanta degtay way eebtiina ana waa sheega maanta eebtiina baan kam keenna Ahmed Madowe la taliyahiisa مع القدومي حيث وحي قوان كو قارن إن مانتا إذن كا دولادة سوماليا حوغة دالك سوماليا أون ويا مدحوينها فرماجو إن أيغة أي غرفوران أون غعان معنى غعان إن يوغيسانين إن معنى غرمت أنا أغتغن إن أي بالح لحرطان حبت بوش إن يسينين وأحمد مدوبة لتلي حيث مع الأساق أغتالي غالين لبادة ومشيك مانتا لدهوة تليفون بخوص كوة أحمد مدوبة مع التليهيسا حلاي أي أرنت على سمية حلاي هو سمية وحي كل سمية شباب شيء كأقعد إذا كان فدرال كسومالي حوج ذلك سومالي إذا يبحون كون أصعدان أو سان أحن أصعدان أما سامس أحن أصعدان شيء كأقعد إن من كان سوح لماذا شيء إسكو كان ميشان أو كون أو دفاع كهرتين وحي إسكو ويدين أنا aran laslo ugaay way soom wax qarsinya male may qarsin ahmedo way soo bi may qarsinya wax qarsinya male waxa mushiin asaga samay way inji ooga kale un shaqay way inji ooga na samay ina taleefan aday jisidona ina asaga la qariyo la dawoolo macna dadkan kale ka sagibido macna inta jilib adeer shaf deginya ama jamaa ma adeer shaf deginya jilib abtisharooga macna saas wayno dad kan oo beeralayt ina la ka dhameeyo meeshas macluumaadadooda ki beerta ki jira ina habad wiifta ka dhito akrafado wa guucan la ka deeri oo mashiin la ka deeri way anaga nama ma yeelano mana yeel doono diyaarna man eno aman madaxweyne farmaajo ana waxaan ku sheegaya idinkaas federaalka ad meeshas geysu xuga dalka Soomaaliya nafsadoodan u baahanahay ina laga baabiciyo marbno jubbaland hadii ciidan si degdeg ku geen wayso oo amarka bixin wayso aranta meesha ku dhacday waa aran loogu tali galay NGO oo la dhigay way xalay oo hoos loo sameeyay oo Ahmed Madow iyo macal taliyihiisa iyo wixiisba ay dablihiisa isla og waa aranta waa adiga madaxweynaha u tahay wadanka waa ina go'aan ka qaadatid ilaaba wax xukuma adiga wax xukumayso waa ina go'aan degdeg ka qaadatid ciidanka meesha ku joog hadii 4tan ahaa ina ka dhigtay 400 iyo 500 600 kun iidan inaad geysay Jubbaland amis kale shan tahabad meeshii joogta laga dhameeyna waxba kuma yaalo markaas haddii la ismaqlay shan tahabad meeshii geysay maanta ku ad maxa kale wax lagu sheegaa maanta ku ad Jubbaland iidan waa buuxaan gurmad maxaa u tagi waayay meesha imisa iidan laga baabiciyay laakiin ilaahay garaw ka siiyay shan iyo toban nolol laga soo qabtay shan iyo toban dhaawac laga dhigay imisa ay dhimatay marka iidankaada laakiin waxa laga tilmaamaya waa lix ilaa sideed intaas ayaa macnaa ay sideed inay dhinteen lixna dhaawac laga dhigay intaas umba xaqiijinaane oo wax isku waa laakiin dadka kale ayaa dhib u dhib badan way didaaleen tobar waxay haystaan maasha Allah
alaa gurgaadi karo oo waddanka ku xoreyn kara ilaa dhibaatooyin waxa haysatay xubka loo diidan yahay xubka soo dirtay ama jubbaland ama ciidankan ugu talagashay xuga dalka Soomaaliyeed dhalinyartan inay ku dagaaltamaan oo waddanka ku xoreeyaan cudowga isku safeeyaan lama siyo hal qasnad laba qasnad lagu siinaya sadan iyo xoog umbo ka jirta ama sagaashan xoogama baha lagu leey dagaalka gal markay ka dhamaato maxay sameeyni jaal madax weyne wax akhli galaba loo baahan maskax gala loo baahan ciida xubkan waxaad u keentay in laga dagaaltamo cudowga waddanka Soomaali ka dhigan umudi laaynay oo burburinay maatadan iyo ilmahan iyo oo berito waddanka raasmaal u ah laga laaynay xubka ugu talagashay in laga difaaco dadna waxa uu talagalay inay cunaan shabaabna hoos uga dhiibaan xubkaas ma kulli fiican tahay jaal madaxweyne arrinta waxa way waa maya ciidana meesha ii joogaa leedahay ciidankaada mar keli hadduu unba meesha maamul goboleed ka caawa yaa xukumo yaa madaxweyne u ah yaa xaggey tirsanooyin maa soomaaliba maa kenyaba itoobiya ma bixin ciidan amerika ma tegin ciidan jubbaland ma tegin maxay kula tahay meesha aragtidaada marka noo sheeg balaad ayna la yiraahdo ciidanka federaalka dowladda soomaaliya ama xukuumaha u yihiin manxuuga dalka soomaaliyeed oona xukumo oo madaxweyne u ah farmaajo ciidanka le bax ayna la yiraahdo dadkii kala dhana xiraan jubbaland iskuga reebaan meesha maxaa cad soomaaliyeed ama madaxweyne maxaa ku cad meesha noo sheeg maxaa ku cad maxaana ku qarsan wax maa ku qarsan yahay waa maya marka waxaa idin sheegayaa tan maanta dhacday jaalle madaxweyne mudane madaxweyne waa inaad ka fiirsatid maya annaga waxaynana si annaga wax wad difaacaynaa annaga waxaynana si xuquuqta aan kugu leenahay jaalle madaxweyne ama waddanka soomaali aan ku leenahay annagana si diyaara u nahay inaa waddankaynu xoreysano inaan iska difaacno inaa cudowga aan isjawino inaan baabicino annaga diyaar u nahay haween aan u nahay maalaan u nahay naftaynu xoreyn meel walba aanan joognana diyaar aan ugu nahay nasi xuquuqta jirir xuquuqtooda si waddanka wax idinka wax ma qabsan kartaan waddanka waddankina ma xugaamin kartaan waddankina cudug kama safeyn kartaan annaga ka safeynayna annaga nasiya waxayno gacanta noo saara madax banaan nooga dhiga indhah wax ka fiiri labaatan afar saacadood jilib iyo jamaama mala gaaray aad leedahay annaga ka baxday annaga qabanayna annaga diyaar u nahay dhimisho annaga diyaar u nahay nolol annaga diyaar u nahay waddanka inana horeysano annaga diyaar u nahay waxayna nasiya xuquuqtayna nasiya rasaasta iyo qoriga naga reebta baana ciidanka oonaadno noo tababartay qori la-aanka hata meesha iskaga joogaan oo garuunka wataan siya xaqooda xubkooda gacanta u saara waddanka annagana tus waa kaas dheh ha meesha idinkaad u dhalateen gosha idinkaad degan war annaga iyo mareexaan maxaa naga rabtaan idinka mareexaan waa madibta korad ku haysaan cagta cagta u saarteen jiriir jiriirta iyo mareexaana isku dhakabteen ya qabiilaha kale banaankuwa hadda waxaan dhedheer qoorta dhedheer ama rafaaday waa mareexan iyo jiriir waa isku dhex jiraan kii kale mareexan jiriir biimaal iyo ya kale qabiilaha kale banaankaay ku taagan yihiin naga daaya waxaana nasiya anagan diyaar u nahay ilmaha ilmihii maanta dhalinyarta maashal meesha laga baabicinoy naftoodan u baahanahay ilmahayna yaanu naga dhammaynin ilmaha yaa la dhammaynin hooyay dhashay ilmay qabaan xaasas bay leeyihiin lacag ma siisaan ilmaha dhammaynina haddii idinka waxba u haynin xub aan la siinaynin quri aa ka xunba siiseen hal qasnadaad ugu xirteen hal qasnada ma jeebkaa gashaa dhaxdeen maa lagu dagaaltimi karaa sagaashan xabadood maka dagaaltami karta bastoorada kelila waxaa qaataa toban iyo laba xabad bastoora dhan toban iyo laba xabad aa qaataa tii maanta ugu weyn aada soo xirtay macna soddon iyo hal xabad soddon iyo kow ama soddon iyo laba xabad bay qaadataa adiga bastooradaas wd qisnada weynaa ku xirataa waxay kale dhan waa la ogsan yahay naga dhaafa ilmaha yaa la baabicinin yaa la kadeenin yaa la dhibin cayaalka naftooda waad goyseen waa rafaadiseen isbitaalka hadda kismaa meeqa imise ay ku jirtaa dhaawac wax loogu taligalawe wax la og waaye meeqa hooyo ay oynooyin maanta meeqa caabo ay oynooyin maanta meeqa cayaal ay oynooyin maanta
maxaad saad ugu samaynaysaen dadka? Waa soomaali, waa muslim, waa dadkaad u baahan tahay, waa garabkaada, dalkaa u baahan, ciiddaa u baahan, diintaa u baahan, ilmaha u baahan, hooyooyinkaa u baahan. Haddaad wax u qabanaynin ama garab laga siinaynin ama xub aan ka dagaaltamin aan la siinayn ka filin, yaa laga baabicinin. Aan taagan yahay mudane madaxweyne, wax u tali ciidanka federaalka meeshaas aad afartanka iyo kontonka meesha ku joogaan u tali. War ilaa meeqa kumaan ciidan lagu soo xoreeyey ama lagu keenay macnaha waddanka Turki, kheyr allaha siiye, waad haysataa idima gorgor iyo balaa iyo jini meeshaad ku haysataa. War haddii aad waxba maka qaban kartid, anaga diyaar u nahay, anaga nasi nuxubay anaga haddana dheh 10,000 ama 5,000 ciidan jareeraan rabaa dheh, diyaaran ku nahay, anagaa ku keenayna, anaga kuwaan ku keena, anaga na dheh maxaa jira, anaga diyaar ku, anaga ku keenaa, anaa kuu keenaa 10,000 maxay 30,000 40,000 ciidan haddaan rabo, haddii dhaadid wallaahi billahi waa kuu keenaa, gacantan kuu soo saaraa. Laakiin tan idinka maanta Jubbaland aad ku samaysan ceeb waaye, adduun weynana ceeb ay ku tahay. Dadka NGO aad tusaysan beenta dhaafa, waxaan meelaha idinka ku wareejinaysan dhaafa, Jubbaland TV macnaha telefishin macnaha ay isku soo xiraysiin, waxaas dagaal baa dhacay, dagaal waxba idin tustaa, dagaalkan idinka idin dhacay maaha, dagaalaa dhece looysin, ilmahana waad laayseen, ilmahana waad laayseen, he maxaa jira, ilmaha waad laayseen, ibarad ka dhigteen owlaada, owlaada waa baabaciseen, binaadannimo maasa, muslimnimo maa, wax naga daaya, naga daaya, naga daaya, korka nixuri, annaga nixuweya maya, war xubnisiya maya, waddanka xoreysadaana maya, may unamay rabteena siin suubino, nin sheegaba si isigarabanka qabayne. Haye dad oo meeshan la geliyay fiiraba, haye aragoytana mude, haye duurkan fiirawa, xalay aad taleefan dirti duurkan, xalay taleefan dirti duurkan, waxay kasabaxay kas ogsi ara karte nin xalay duurkan atiskiin gali, haye nin xalay duurkan atis gali oo taleefan lan diri, dadku way soo socdaan la dhay, aad ara karte waxay ku sugin yaan haddii ninka dadkan haddii la dhameeyo ba ay dhameeyay way. Aragoytana mudan dadkan haddii la dhameeyay ay dhameeyay, walaalayaalo runta sheegnana yaa dhameeyay. Fiiri meesha la dhaxmaro, fiiri waa maanta ya meesha la dhaxmaro, fiiri meel fiican miya, haye aweesada maska jinniga xoolaha maxaa ku cuni doonaa, maxaana kugu dhici doonaa, haye ma arkoysin meesha la dhaxmaro, fiiriya fiiriya meesha la dhaxmaro, fiiriya wax fiiriya, haye haye bini aadannimo ba fiiri, waxaan fiiriya, waxaan fiiriya, waxaan fiiriya, fiiriya si fiican fiiriya meesha la dhaxmaro, fiiriya haye nin xamiinki meeshan kiin gali oo taleefan lan diri ciidanka dowladda soo soo socdaan la dhay ya may umalaytana maki dhamaayo me ninkas, maki taftiraw me ninkas ya hay fiiri meesha la dhacmaro, fiiriya araga idin kala araga, haye meesha meel la maro miya, meel cumud ku noolta miya, wax fiiriya araga, haye imisa ruuxad meesha ka dhimata, imisa ruuxad laga laayay, fiiriya araweytana mudahela Facebook nin duurkan kiin gali arag kartee, nin duurkan gali idinka wal sheegaba, haye duurkana lakiin gali ciidanka waaye, federaalka dowladda waaye, xoogga dalka Soomaaliya waaye ciidankan, xamiinkana taleefona la diray la dhay macnaha shabaabay hii soo bax, nimankay soo socdaan duurkan, dadkiin gali oo dhufeeskiinka gali arag karte may koo suubiya, mayna koo suubid kare, fiiri ayaa fiiri sangmumoon yalka day, haye heer sangmumoon, haye he may umalaytana inta wax fiiriya, ani wal maqaryawan aragteena, haye marka may umalaytana walaalayaalo, may umalaytana saan saan, may umalaytana saan ciidanka fiiri, ciidanka silanka ciyaaro fiiriya,
هاي سكرات وايجا بيستو تتقاع جرافات دال دل داوع وحولبا مين مليتنا هاي وعركو يسمو يا مركا مين هيري انا كولكا مين نيميا ور في لار تو ميدان في لار تو ما جرير اذنك يا مريحان اسبحي سيدا مريحان حتى بدت كي مدحنا كتاغنيا واي افكون هورينا اذنك مريحان تاغنيا يجرير اسك جرير لما ديو لسك كبي كو او مريحانو يجرير لسك شاني داو اذنك اسوا اسله غولها اذنك دكتان او مريحانو واكاي حد لي اذنك غوش ودلاتين واي انا اوغادين انا هاي غاريسا يو am halla meshas wajar iyo mandera iyo etiopia dulka sanke imaana lay aw jareero adiga waakas adiga maraxan idinkad ku dhalatay meelaha is aroostan isku guursataan aw maraxan oo is wadwada marka maysan shee walaalahayda halal badanana ma sihaayo halal saasun badanya ma hayo qari afmadaas in rajay ku digaynaba maysan iska tashida soomaali wadankan lan sadigidi dad oo toogin ba kuweena ilmahna inta salanka laayna qof walbana haka tashido hamiinka cunduroyte ka tasho ina dagaal mar walba galaaso hal il ku hundur hal il naska jid ka hisaabtan ina mamin nimidaas maalad nimidaas maysin rajay khayr iyo afmaad laakiin qunud may diyaar ina dagaal hubka madaxweena mudane madaxweena farmaajo maykin jeen hubka meeshaad ka ayte ninka sabaray joona xaq aan leena soomaalina horeeshe anaga xaq aan leena ad wal muxray karto soomaali horeeshe ani xaq aan leey walna muxray karto ad ana diyaar ngay nimishal ana diyaar ngay meel aad lahayd sida nimankan ku dhuumido in aragtay ani ko aqoon badanya ani kase adima kasaas wixii an xaq aan leey gacan sa insaar ninka dhaxbaha marka shabaab iyo anaga salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh وانا سين ودا سلامي كلغينا ساس ينبد گليو بسين كتگه وسارا في امان الله دول مكجرات كرن مرولنا ما هاي كرن همي مال لواتن افر ساعات اي مرو هاد لها يا معنا نبشل ليا ورايس كتشيدا ورا ما تشيدا يتن تشيدا تشيدا سفيان انت تشيدا سفيان سفيان انت تشيدا بين بين دماتي دماتي بين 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 دماتي ها هل اسك تشيدو غير يعرف ما بس رجعنا كل جاينا أفي إيه مسام هاي سلية ولا تطوعين ده مجرى مقال أبو أبو ما كيشي ما كين كيراو Taguba, taguba, wakam bana yuko sanuma taguba. Afsa ya narsa, akira imti lakara narsa. Fisana, fisa, wafahana yuki diyo wa fisa. Legwada wala legno wada, wagi bariyo wako asaba ino wada. Amina, amina. Kuy bayal hai koya amina bayal hai
وداني باراي والله وان قديمة نفتي داموري والله وان قديمة ودان كاري ورابا وماري وعي وركاد وعدي ورابا وماري وعي عروشي وشغيست ورابا وماري وعي قطي أنا هقودين كنت عبانا موري محكمة ديكي قطري قريد شعبك عن كذا شيء والله يكون مدايا ورابو وقت قادي وكماضي وصيك حرحيرة وقت قادي وكماضي وداني قاو بني وقت قادي وكماضي هنيقو هيقو تاني شعب جاي قوانو ديما ورابو وقت قادي وكماضي وصيك حرحيرة وقت قادي وكماضي وداني قاو بني وقت قادي وكماضي هنيقو هيقو تاني شعب جاي قوانو ديما.